soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekadeena maanta waa sheeko cajiib ah oo waxaa sheekadeena maanta ay xusaysaa sheekada ku saabsan nin burcad weyn adduunkoo dhan ka yaabsaday oo lagu magacaabo Stephen. Ninkan intuu guda jiray xirfadiisa tuugnimada waxa uu dhacay lacag gaaraysa 1.9 bilyan. waa bilyan, milyan maaha, waa bilyan. lacagahaasoo dhan ninkan wuxuu ku dhacay qalab yar. haddaa idin sheegaa la yaabaysaan. waa bahal yaroo screw driver ah oo boolasha lagu furo iyo anteena yar iyo jaakad oversize ah. saddexda qalabo waxa uu ku dhacayaa hanti xajmigeedu amba caqliga macquulka ah uusanba aqbalinin. ninkan geniuska xirfadiisu xatooyadu waxa ay kasoo bilaabatay magaalo yar oo ku taala Switzerland sanadkii 1995. haddaba Stephen iyo atriishadiisu ama gabadha saaxiibadiisa ah ayaa waxa ay magaalada ku yimaadeen qaab dalxiis ah. waxa ayna soo booqdeen museum ku yaala magaalada Greer oo ah museum kulmiyey artiyada ugu qadiimisan dunida. Stephen iyo atriishadiisu aad ula cajiibsan qaabka museumka u dhisan yahay iyo artiyada qadiimiga ah ee yaala ayaa waxaa mar kaliya Stephen indhihiisu aad uga heleen artigan oo uu sawiray nin German ah oo lagu magacaabo Christian. waxaa durba uu qorsheeyay qaabkii uu artiga quruxda badan ugala bixi lahaa museumkan. Stephen oo ay weheliso aaskiisu waxa ay yimaadeen museumka weliba waqtiga ay aadka u yaryihiin waardiyayaashu. Stephen oo ka faa'iidaysanaya fursadda ayaa waxa ay u saamaxday in si fudud artiga ay u soo bixiso xaaskiisa, asna si fudud jaakadiisa weyneed oo uu watay ugu qariyo artigiis. waqti kooban gudaheedna ay kaga baxaan museumka weliba si dhaqsi ah. ninkii Stephen ahaa waxaa durba ugu dhadhamiyey dhadhanka xatooyada, waxa uuna kaga helay sheekada cusub ama jadwalka cusub ama chapterka cusub ee noloshiisa uu furmay oo ah in uu mar walba ka faa'iidaysto artiyadan qadiimiga ah, qiimahooduna aad u sareeyo, si fudud uu ku xado. muddada uu Stephen dhaca iyo boobka ku jiray waxa uu dhacay 240 museum oo ku taala Yurub oo dhan wadamada ku yaala. muddada uu Stephen dhaca ku jiray xitaa lagama dareemin ama isbedel kama uusan muuqanin lifestyle-kiisa normalka uu ku nool yahay. waxa uu mar walba ku noolaa guryaha low price-ka ama low rent price-ka. sidoo kale waxa uu ku shaqay jiray maqaayadaha oo waxa uu ahaa qof waiter ah. asiga xaaskiisu Catherine marna fursad uma aysan siinin in baaritaan ama kiis shaki uu soo galo. Stephen oo aad ugu kalsoon farsamadiisa iyo qaabka uu xatooyada ku sameynayo, si fududna museumka u kala baxaya artiyada ugu qaalisan dunida, ayaa waxa ay taasi ka dhigtay inuu go'aansado ilaa inta laga qabanayo in uu dhaca wado. tani waxa ay keentay in dhammaadkii xirfadii Stephen ay soo gabagabowdo ama gabagabadeedu u bilowdo oo waxa uu bilaabay in uu dhac ka geysto mar kale Switzerland museum ku yaala magaalo lagu magacaabo Lucerne. sanadkii 1997 waxa ay Stephen iyo aaskiisu Catherine yimaadeen museumka ayagoo qorsheynaya ama qorshahoodu ahaa sidii hore uu Stephen u qorsheeyay oo ah inuu wax walba uusan soo qaadan oo aan ka ahayn jaakadiisa weyn, kashawiito iyo anteena yar oo uu fareemka kala baxayo artiga. Stephen mar walba waxa uu xadi jiray artiga uu asiga ka helo ama ay xaaskiisu Catherine
jeclaysto ama ka hesho. Sidii caadada ahayd, Catherine faraamkii bay soo qabatay, Stephenna waa kala furfuray oo ardigii waa kala baxay. Jaakadii weyneyd uu watay ayuuna ku hoos qarshay. Isla markii sheekadii waxaa fahmay ama ka shakiyay security qaybta CCTV fadhiyay. Waxa uuna ka soo baxay xafiiskiisa uu u hubiyo ardayda museumka in wax ay ka maqan yihiin. Isla markii waxa uu ogaaday in mid ka mid ah sawiradii ay maqan yihiin. Waxaa isla markii Catherine iyo Stephen ay orod kaga baxeen museumkii, laakiin nasiib xumo waxaa banaanka ku qabtay security. Maadaama ereyada museumka ku yaalo ay ku yaaleen police station badan, waxaa fududaatay in Stephen si fudud loo qabto stationka la geeyo. Maadaama laakiin uu ardayga Stephen hadii ahaa mid qiimo ahaan hooseeya, waxa uu jilay in dhacaan uu ahaa ama isku daygan uu ahaa midkii ugu horeysay. Waxa uuna meeshii ku jabsaday ooyin iyo baroor. Maadaama aan hore looga diiwaangelin Stephen wax faldambiyeedyo ah, taasi waxa ay ka caawisay in jiritaankiisu noqdo mid la aqbali karo. Markii maxkamadda la soo saaray, Stephen jiritaankiisii ahaa in waxaan ay ahaayeen waxa ugu horeeyay ama dhacay ugu horeeyay uu sameeyo ardayga markaa uu xadayn uu ahaa mid qiimo ahaan aad u hooseeya. Waxa uu sheegay in uu jeclaa ardayga uuna ku guuldareystay in uu arday qurxoon sawiro, sidaas daraadeed uu midkaan u xaday si uu u yaraan niyadda uga dhisto. Duqiyaha maxkamadda fadhiga waa ku qancay, waxa uuna ku xukumay 8 bilood oo howlo bulsho ah. Kadibna 8 bilood uu Switzerland si dhaqsi ah kaga baxo, dib dambana uusan ugu soo laaban. Sanadkii xukunka lagu xukumay waxa uu 1997. Marka fursadan oo kale tuug soo marto si fudud loo sii daayo, waxaas dhahaysaa in uusan ninkaan dib dambe ugu soo laaban. Laakiin 4 sano kadib, sanadkii 2001, waxa uu ninkaan soo hamiyay Amerika soo galeen dhac kale uu ka geystay Switzerland. Waxa uuna markaa yimid magaalo lagu magacaabo Lausanne. Waxa uuna isku dayay in uu dhac ka geysto museumkii markii hore lagu xiray museum aan ahayn, oo markaa waxa uu focus ka saaray alaab qaali ah ama arti qaali ah oo ku dhex jiro meel muraayad ah in uu xatooyo ku sameeyo. Sidii caadadii ahaydna, marka uu artiga faraamka ka soo saaro jaakadiisa in uu ku soo qariyo si fudud banaanka ula soo baxo. Qorshihii waa guuleystay. Ardaygana ninkii odayga ahaa museumka waa ka soo xaday, laakiin mararka qaar waxaa la dhihi karaa waa doqon dhaafay oo caqligiisa xad dhaafka ah. Waxa uu mar labaad ku hamiyay ama doqonnimadiisa xad dhaafka ama dhahno in uu 2 bir kadib kusoo noqdo museumkii uu hadda ardayga ka xaday. Asigoo qorshihiisa yahay in mar labaad uu haddana arday kale ka xado. Kalsoonidiisu waxa ay wadaaftay xadkii loogu talagalay. Ninkii odayga waa soo yimid museumkii asi iyo tirshadiisii oo la fiyoonaya, weliba si kalsooni leh ayuu soo galay museumkii. Isla markii waxaa fahmay in ninkaan yahay ninkii 2 bir ka hor museumka ka xaday. qoladii monitoring fadhisay ama qaybta security monitoring fadhisay waxa uuna u sheegay in security dhan ay ninkaan ka ag dhawaadaan ama ilgaar ah ay u yeeshaan ayagoo xoogaa masaafo u jiro. Marka uu falka gacanta la galana gacanta ku dhigaa sidii la qorsheeyay. Ninkii marka uu falka gacanta la dhigay oo ardaygii jaakadii gashtay gacanta lagu dhigay, xabsiga la geeyay stationka. Wareysiyadii marka lagu bilaabay sidii caadada ahayd, ninkaan odayga waxa uu iska dhaadhiyay inuu isticmaalo falsafadii hore oo uu isticmaalay 4 sano ka hor oo ahayd inuu dhaho ardayga markii uu horeysay waxdo iyo marmarsiyo adiga inuu ka xun yahay. Laakiin sheekada markaan waa ka duwan tahay oo waxaa la yiri haddii midaas ay tahay 2 maalmood ka hor, laakiin waxaa tahaday arday qaali ah qofkan adiga matiido waa 2 bir kadib. sidee ku dhihi kartaa waa markii ugu horeysay waan ku xumahay oo intaada jilaacaga ah macna nooma sameynayso. ninkii waaga ku bariyay oo isla markii waxaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo oo la dabagalo. waxaa soo baxday 4 sano ka hor ninkaan ahaa ninkii maxkamaddu ay ku xukuntay ama ay iska caafisay oo la yiri wadanka dib ha ugu soo laaban. kiiskiisa inta lagu sii ekeyn waxaa la gaarsiiyay wadamadii Yurub oo dhan
oo waxaaba soo baxday in ninkan yahay tuug caalami ah oo wadamada Yurub oo dhan laga baadigoobayo. Ardayda yaryar oo uu xaday Stephen markii laysku wada geeyo qiimahooda waxa ayba noqdeen 2 bilyan wax ku dhow. Arrintii waxa ay gaartay in Stephen baaritaan lagu sameeyo guriga hooyadii, waxaana laga soo helay ardaydii tirada badnaa oo ninkan hooyadii waxa uu sii dhigi jiray in ardayda oo ay yihiin kuwa uu asiga sameeyey. Sidoo kale waxaa arday badan laga helay bullaacadaha xaafadiisa ama guriga hooyadii, oo markaa waxa uu ku qari jiray ardayda halkaa maadaama ay adag tahay in la iibiyo kuwa qaarkood. Ninkii Stephen ahaa ugu dambeyn waa lasoo qabtay waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Atariishadiisiina waxaa lagu xukumay 6 bilood. Sidoo kale hooyadii maadaama ardayda la keeno ay ayadu caddaatay in ay qayb ka ahayd oo ay jilaysay inaysan qayb ka ahayn, ayadiina waxaa lagu xukumay 1 sano. Xukunka Stephen waxaa fududeeyay maadaama ardayda badankooda uusan suuq geenin oo ardaydii dib loo helay. Taasi ayaa fududeysay in xukunkiisa noqdo kaliya 3 sano maadaama Stephen markii la qabtay uu wax walba qirtay, sidoo kale tilmaamay goobaha uu ardayda ku qariyay. Taasi waxa ay usii fududeysay in Stephen lagu xukumo 3 sano lagu xukumay in 2 sano kaliya uu xabsiga kusoo qaato kadibna xorriyadiisa uu dib u helo.